gabadhan 18 sano jirka ah waxay mar qura ku soo aanbaxday filimkii musalsalka ahaa ee ay sameysay shirkadda Netflix Never Have Ever, kaasi oo ay ahayd atirishada hogaaminaysay filimkan shatirada ah oo diirada lagu saarayay nolosha dhalinyarada ayay ka soo hoyisay guulo aad u waaweyn. Waxaa lagu tilmaamay in ay rajo iyo kudayasho u tahay dhalinyarada Hindida ee haysata dhalashooyinka qaaradda Amerika. Musalsalkana waxa uu heray daawasho aad u badan. Wuxuu filimkani ka mid noqday musalsalada ugu daawashada badan sanadka 2020-ka. Laakiin markii ay gabadhan BBC-da uga warramaysay dadaalada ay sameyso, waxay shaaca ka qaaday in markii ay caan noqotay ay la kulantay wax gabi ahaanba beddelay rajadeedii ahayd in ay noqoto qof adduunka aad looga yaqaano. Waan u diyaar garoobay shaqada jiritaanka in aan sii wado iyo waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin wareysiyada aan siiyo warbaahinta. Laakiin hal arrin oo aan u diyaar garoobin gabi ahaanba ayaa beddeshay noloshayda, taasi oo ah in aan la kulmay nacayb, ayay tiri. Nacaybka waxa ay ku tilmaantay dhibaatada baraha bulshada, kaasi oo kasoo gaarayo dhalinyaro iyo dad waaweyn oo iyada u soo marsiinayo ciwaanada ay ku leedahay baraha bulshada. Waan ogaa in ay sidaasi dhici karto sababtoo ah dunida aan ku noolahay ayaaba sidaasi iska ah, ayay tiri gabadhani. Qof ayaa qoraal foolxun ku soo dirayaa ama hanjabaad dil ah, laakiin marka ay si run ah kugu dhacdo waa ay ka duwan tahay arrinta markaas iyada ah oo waa ay isbedelaysaa. Atirishadani haysata dhalashada wadanka Canada ayaa sheegtay inay go'aansatay inay muddo ka maqnaato ciwaanadeeda baraha bulshada kadib markii loo soo diray fariimo aad u badan oo ku salaysan ceeb iyo aflagaado. Waxaan xaqiijinayaa in ciwaanadeyda baraha bulshada oo dhan aan anigu isticmaalo si shaqsi ah, si markaasi aan ula socdo waxa dhacaya, wax kasta oo lagu soo qoro ay dhacaan, wax kasta oo lagu soo qorana ay u ahaadaan wax toos aniga iigu yimid, ayay tiri. Laakiin mararka qaar waan ka fogaadaa. Inta badan haweenka da'da yar waa lagu dhibaateeyaa internetka. Nasiib darro, gabadhani keligeed ma ahan dadka lagu dhibaateeyay dhinaca baraha bulshada, saasi darteed waxay wakiil u noqotay hay-ad u duqda xuquuqda haweenka. In ka badan 14,000 isku jira gabdho iyo haween da'yar oo ay da'doodu u dhaxayso 15 ilaa 20, kana soo kala jeeda 20 waddan oo kala duwan, ayaa ka hadlay inay dhibaato noocan ah kala kulmaan online-ka. Natiijadani oo kusoo aaday xilli ay qaramada midoobay ay xusayso maalinta gabdhaha da'da yar ee ku beegan 11 Oktoobar, in ka badan kala bar ka mid ah dadkii la wareystay 98% ayaa sheegay inay xanuun kala duwani kala kulmaan isticmaalka baraha bulshada iyo fariima. 8 gabdhood oo ka mid ah 10 gabdhood waxa ay sheegeen in ay tacadiyo badani la kulmaan, kuwaasi oo iskugu jiro handadaad, aflagaado, cunsuriyad iyo xaaladtaas la mid ah. Waxaa la kulantay Nuderis oo ah 19 sano jir u duuda xuquuqda haweenka. Gabadhan u dhalatay waddanka Nicaragua ayaa ka qayb qaadatay daraasad lagu ogaanayay tacadiyada ay la kulmaan gabdhaha yaryar. Waxa ay sheegtay in iyada lafteeda ay heshay in ku filan oo tacadi ah markii ay joogtay waddankeeda. Xitaa markii sanadkii lasoo dhaafay Spain oo qayb gashay shir looga hadlayay isbeddelka cimilada, waxa ay la kulantay hanjabaada dil ah oo loogu soo gudbiyey ciwaanadeeda gaarka ah ee baraha bulshada, kuwaasi oo uu isoo diray qof ii sheegay inuu awood u leeyahay inuu i garaaco ama uu i diro ama uu i geysto dhibaato gaar ah. Waan cabsaday, anidarra ayaan dareemay markii aan la kulmay fariimahani aana kala kulmay baraha bulshada ee internetka. Waxa ay sheegtay in fariimaha isdaba jooga ah ee loo soo mariyay baraha bulshada ay waxyeelayeen ama ay u horseedeen xanuuno badan oo ku dhaca dhinaca dhimirka.